Chelsea waa lagu bilaabay oo Wolverhampton deedi birtu ugu garay waana ka dhaliyay goolkii kowaad aw u ciyaarta Leicester City durba waxay hoggaanka la wareegayaan Premier League hadaanu gool laga dhalin walle Rodgers waa kacsan yahay wiilashii Claudio Ranieri ee Leicester nawaali jiray ayaanu ka yaabnayna runtii meel fiican buu ka sii Madison Albrighton ayaa baastay Paris runtii la gafay kadib Wolverhampton wiilkii cajabeed ee Afrika aha ee baryaan waa laga yaaban yahay Mandy Chelsea waa lagu bilaabay elbaygu ay dareemay caawa jeel loo sugay micnaha Chelsea iyagu way ogaayeen caawa balaayeen inay la ciyaarayaan Leicester City Wilfried Ndidi waw gool buu ahaa walla waraa jiri doonay caawa iska yeero Dhafar Xamuud Raagay mar kale waa kan waa laga dhalin gaaray Dhafar Xamuud Raagay mar waa ka dhacdo walla waa loo yaabaa caawa blaaw siday saadaashuba ahay Chelsea waa loo baqayay Estilna waa loo baqayaa oo gool baa looga hormari durba Sieber Leicester City laba gool qaybtii hore waa la marayaa runtii Vardy bay raaceen Madison baana meel lagu soo baxay oo Chelsea waana loo labeeyay caawa walla caawa mar waa dhacaysa ninkii laba gool qaybtigood loogu shubo wariyaha maraka maan yasiinaysaan wariyaha maan madax baan isugu dhufsanaynaa makarafag madax ku dhufsanaynaa yaa ewalaad kan weygeysteen koo itma ka habeenaba iruu waxaad ciyaaraysiin maxay yihiin saacadaad baan ciyaaraysaa ka warar yaa walla caawa gambarkiina gambar khasaaro Chelsea walla Paris waa ka Vardy baa lagu khalad galay laakiin waxa uu tagtay Madison walla rajisi caawa malada ka dhacaysa walla gool bay yahayd fantastiga difaac xumi xun baana looga dhaliyay Chelsea Antony baa ku dhamaaday ninka lagu Jamie Vardy laakiin wax raaca waa la waayay Madison gadaal buu ka daba orday ninka kale ee James ah laba gool caawa ewel wajir saabada maasho xumi lagu fadhin markii Leicester ay la ciyaarayaan goor hor maantaan ogaan nimankan jibaal u yaala caawa jibaal weyn baa u yaala caawa nimankan waa kaas yaa waa kan habeenka goor hore habeenka goor hore baasay waa yambadu u coos gilgila waa saasaara micla maxaa qaab micla waa duugduuga micla shaqo marbiyo walla yaqaana segsega yaa saddex saac uu kusoo gaca hurdada micnaha saddex saac beer laada jibaalka waxaa ku fiicnad ku dhalmataa fiican Chelsea jibaal u yaran waa dareema mar horaan dareemay micnaha jibaalku markaad galayso waa inaad diiqyeerka markii saacad salaad u dugato inaad dhex joogtaa roo meesha dhaydada la rabaa gurac dhaydada inaad gurac la rabaa hal saac saddex saac adiga waxaad oga ahaadan dhinacaan ka gal dhinacaan ka gal dhinacaan ka gal dhinacaan ka gal isku keen dhag waa Chelsea kama rabin darbad ku tuurayo Mandy Dedesher waa dhamaa talri ayaa birta lagu garaac dhac ka laga dhaliyay midka labaadna waxaa dhaliyay ciyaartoyga James Madison rutiyo yaa rutii kuwa kanu caawa waa lagu baashaalay marka Chelsea marada ka dhacday waa yaa mucaarad gambarkooda ma qasaaray laakiin Chelsea maradu ka dhacday oo gambarkooda qasaaray yaa laba boqol iyo sibilaa lagu bixiyay Fofana iyo Justin lagu garaaca haddii Mati waa dhimateen Fofana kula ay Justin Leicester ku waxaad u ciyaar u taqaanaa malakastay waa lakastay maaha rag la garanayo maaha haddii uu biri markuu weydiiyo markuu soo kaco walaalkaa Justin ma taqaanaa dheh Justin Bale uu Justin tuu joogo ku leeyahay yaa yaa Fofana weydiin moogba yaqaano Warner ugu leeyahay Campbellow ugu leeyahay Monty ugu leeyahay Siage Bale ugu leeyahay waa material weeyaan waa lacag khasaartay kuwa Campbell lay galay lacag badan ka baxday oo kambiyaal la galmay oo kuwa ka wax matalayaan intaas suuqa la geeyay Fofana Justina garaaca ka war Fofana aluulay Justina garaaca awa ka marada ka dhacday kuwa ka runtiyo walle lambada waa ku dhamaatay faranga lambada u dhamaatay runtiyo lambad goorta la ciirinay ma dheero yaa lambad ma dheero goorta la racdaynayo qaacidada Abramovich waxa weeyaan waa inay Chelsea ka wada fiicnaataa koox walbo dhan waa inay blue ay ahaataa koox ugu fiican laakiin hadday mid aan noqonin tababaru waa la cirinayaa marka Frank waa la cirinayaa oo mana dheereen runtii hal koox xataa ma qabo Warner kii Ziyech uu ka geeyay caawa yaa marka hal koox maba qabanin kan ninkan in la ciirin doono ayaa loo maleynayaa walaal dadka Leicester ma arkayaan Leicester meel uu socotaa hadda koor bay naga yaabsadeen horyaal uu ku qaaday yaab Ranieri haddana Ranieri Rodgers uu tababaruhu yahay nima caadi maaha Chelsea si uu kula caawa xataa fardi ilaah ka dagajiyay fardi buu ilaah ka dajiyay xataa
marka cidii marba ka dhacdaa awo marka lambad meel uma socdo ya mid kale jirs maba ka badin kartaba kooxdu ka kaalisareysaba xilli ciyaareedka dabeecadda lagu waxay dama taqaanaba hadiiba koox jirs ila ciyaareeyso ay kooxdu ka sareeyso kaalin jirs ka sareeyso ay ku jirto jirs maba ka badin kartaba kulmadaas bareejey galayaan waa laga badinay tirada ugu badan marna jirs kaba inuu badin koox ka kaalisareeyso iyaga hadii raadaba arhe bilaad la ciyaareysin ay arko soo banaga sare kuwaas baan wax ka qaban karnaa ay leeyin walaal leicester caawa ku raaxaysta ebel waa waxa la ogaay in leicester koonu ka badin karaan saaka maxaan lahaa goor hore koonu jibaal weyn baa u yaala baan lahaayo runtiiyo yaa jibaal baa u yaala caawan waa lagu garaacay meesha tan yaa marka warner runtii gool buu dhaliyay 10 ciyaar kadib laakiin waa la diday kiisii xataa hofsayd baa leeyahay gool maahan baa leeyahay marka caawa rajis dhafara dilay yaa heer arsenal waxay leeyihiin yes iyo mucaarad kale yaa qof kasta wuxuu leeyahay xariifo buu leeyahay jils xariifadeeda ma taqaana arsenal waa macnaha qof waxaa jira qof kale ku xumaayo baa jira laysku kariyaa jira laysku dhibay baa jira jils wuxuu ku leeyay arsenal hadda kulka xigaan badino kamaba ka sarayna ay ku leeyihiin walaal leicester hoggaanka waa awal wareegeen wareega reer manchester oo hoggaanka way la wareegeen kuwa kan runtii waa arki doonaa haddaad fulham ka badisaan idinka hoggaanka dib u wareegay laakiin nimanka kan hadda hoggaamiyaasha kubadda cagta ee premier league way noqdeen runtiiyo habeenkii weyna ayaa sida ku dhammaanayo chelsea laba gool ayaa la dirayo runtiiyo yaa laba gool baa chelsea la diray oo marada looga ridayo leicester ayaa meel saartay runtiiyo waa wax la filayay kuwa kan inaynan kuwa kan iska celin karin waa wax la ogaa yaa wax ma tarayaal shaqo aan rabin yaa cali waraay waa u socotii miya kaalmaha hooseeya waad u socotaan micnaamiya jelsea waxaad arki doontaa 15 iyo 12 iyo 13 leeyahay boosaskaasna waa boosaska hoose weeyaan waa lagu kala baxay caawa ciyaaraha yaa blue sida ayaa looga baday runtii marka yaa waa ka rogers caawa meel saari frank lambard laba gool iyo yeber baa caawa lagu garaacidii shaqo ma rabaan kuwa kan runtii abramonka waa yaabaya wuxuu leeyahay kuwaan lacag baa igaga dhabaxday mooyaane wax ma tarayaan waa kaayo runtii frank lambard kooxdiisa waxaa laga dhaliyay xilli ciyaareedkan gool ka badan koox kasta keliya newcastle baa laga dhaliyay goolasha bannaanka looga soo dhaliyay premier league in badan xilli ciyaareedkan jersey waa kooxda labaad ee looga dhaliyay bannaanka goolasha ugu badan waxa uu leeyahay waxaa la leeyahay newcastle ayaa tan iyo xagagii lasoo dhaafay bannaanka looga soo dhaliyay 12 gool chelsea waa kooxda labaad ee ku xigta banaanka lagu dhaliyay goolasha ugu badan baa lagu leeyahay inuu waa 4 gool baa looga dhaliyay taas waxay ka dhigantahay chelsea waa kooxaha awaygu markay aadaan goolal badan oo badan laga soo dhalinayo runtii caawa labada gool bay ku dhibaatay oo caawa kooxda kubadda cagta in maxaa la dhahay leicester city ay halkan ku adkaatay runtii marka runtii kuwanu marada ka dhacday 2015 jose mourinho ayaa xilka laga qaaday markii chelsea laba iyo eber ay laba hal guuldare ka soo gaartay leicester city oo hogaamiyaasha horyaalka ahaa caawa frank lambard waxay laba eber guuldar ka soo gaaraysa isla hogaamiyaasha premier league ee leicester city yaa kooxdiisuna waxay joogtaa hadda kaalisideedo waa la yaqaanaa marba haddii chelsea ay leicester guuldar ka soo gaarto macalinka waa laga raacday jiriyo lakusanti muriya la raacday caawa kale markii laba eber laba hal looga badiyay chelsea laba hal markii looga badiyay caawa kale muriya waa la raacday armaba abrikan la arki waayaabo ou frank lambard sida lagu racdeeyayo abramovich uu racdeeyaa